maanta waxaan rabaa inaan la wadaago qurba joogta iyo dal joogta ama baladweynaha joogaan ama xamarad joogaan ama deegaano kala joogaan agoon abdalla waa mid qofkii aaminsan in agoon jufe jufe iyo kala qaybsan yahay wiilashaas iyo saraakiishaas wajiyadoodu ka akhrisan kara waxyaabaha fadhi ku dirirkana inaysan meesha ka jirin oo agoon abdalla uu isu dhinto isu damqado dhaawac isu qaado meeshaana ka muuqata in uu yimiday xildhibaan ciid oo nagu soo booqday meesha la yiraa janta guddisho oo annaga difaac bays noo ahay xildhibaana soo dhowow waa ku faraxsanahay imaatinkaada iyo booqashadaada aadna soo booqatay oo waqtiga ku soo bixday intaas haddaan ka gudbo waa kaaga mahad celinaynaa waa ku soo dhoweynaynaa dadkan waa dadkaadii haddana waa dadkaad matalaada gaara ku lahayd markii si kale loo dhigo waa dadkii khaas adigaad matalaada ugu lahayd inkastoo aad xildhibaan qaran oo xildhibaan soomaaliyeeda ad tahay haddana matalaada gaarkaa dadkii iska lahay waa dadkaanu alxamdulilaahi rabbialcaalamiin horena waad u aragtay maantana waad la joogtaa waa ku faraxsannaas imaatinkaada iyo booqashadaada iyo muxuu ahaaye si kulanka ay kaa dalbadeen aad u soo ajiibtay aad aad ugu mahadsan tahay intaas haddaan ka gudbo nimankaani waa waxaan u malaynaa waxaa la yidhi nin fardalouma dhegala raggaana waa raggii kacdoonkii la baxay dib uxiraynta gobolka hiiraan si kale haddii loo dhigana dadka ay yidhaaheen macawisley dadkii bilowgu ahay waay gobolka qaybta bari markii la yidhaah haddana dhinaca waqooyi nimanka ka soo bilaabay hawsha waay alxamdulilaahi wax badan oo ayaga ka mid ahay waa dhinteen wax badan oo ka mid ahay waa dhaawacmeen wax badan oo ka mid ahayna way fiican yihiin ayagoo intii ka karaamo fiican ka sharaf fiican muxuu ahay ka xurnimo fiican ayay nool yihiin mid kale xildhibaana soo dhowow mar labaad soo dhowow mar saddexaad soo dhowow dadkan iyo ciidankaan arkaysa gaadiidkan waa gaadiidkaadi dadkaadii dalkaada iyo dadkaada intaba ku soo dhowow gacmaha furan ku soo dhowow dadkaad u maqnaada waa ilaahay ka sug aday ku sugayeen soo haddau taliyuu sheegay taliyu waxba ma hambaynba wuxuu sheegay in culays ba lasoo maray in dhib lasoo maray meel gaaban taliyu hal saan iyo baruu ka soo qaaday ba in dagaal lagu jiray laakiin waa ka badan yahay raggaanu ilaa iyo ugu yaraan toban sanay dagaal ku jireen meeshaa nin moog ma leh oo rag ku tegay nabdoonna ku tageen rag ku jajabay markaa culays ilaa iyo toban sane horta ayaa qaasaan ayaa haystay qoyskan aad u tahay xildhibaanka taliyu waxba ma hambayn midda baahida waa adagkiisan markaad gadaal loo noqdo ama jiifooyinka nala degan hool walba ayadaa sajaaftay oo waxeeda gadatay baabuurteeda gaday ama soo booqday xildhibaankii ciddu lahayd sida uu noo soo booqday asigana mahad waa ka gaarto waa u jeediya abariga meeshan taaganahay waa buurta janta hoosteeda wixii baahidaanu waa og yahay annaguna waa ku sii kabaynaa waxaan ku kabaynaa gaadiidka ama hubka aan leenahay qoyskan hadduu yahay qoyska agoon cabdalle waa bilow ciidankii la isku aada waa bilow berg waxay ka dambe inaan hore u soconno oona gadaal u socon oon gadaalna laga fiirin oo waddanka cadow badanaa ka jira cadowga ka jira geestaynaan maxuu ahay saddex boqol iyo soddon saddex boqol iyo afartan kilomitir idinkaa xoreey shabaabkana intay nabadda nooga qaadeen colaadda noogamaysan qaadin maalin walba xoolay qaadan jireen dad bay dili jireen waxyaalalay duugi jireen maanta wixii ma jiraan maanta ayagaa gabada oo dhumaalaysiya oo carara oo meeshii lagu arko lagu eryanaya runtii waa jeclaa inaan shalay idii imaado markaad meeshaan xoolaha ku qalinayseen oo dhammaydeen haddana sababo jira waad ka soo gaari waayey iyo shirar socday waan maqlay in ciidanka qayb ka mid a ay shalay duulaankii ku baxday meeshaan ahaa wax laga soo sheegay ayagana waa u duceynaynaa in ilaahay shartooda kuwaas shirqabayaasha uu ka badbaadiyo aada u mahadsan tihiin deegaankan waa deegaankiinnii agoon cabdalle gobolkan hiiraan magac iyo maamuus uu ku lahaa sharafkii iyo magaciina maanta idinka ahaaya dadka maanta huwan oo ilaalinaya waa idinka waxaana aaminsanahay in la idinka seexday oo dhammaan daljoog iyo qurbajoog ay idinka seexdeen oo maanta sidii maamuuska alahdeen iyo wixii aad tabayseen aydaan ka helin baabuurtiinnan hadda waxaan arkaa lix gaari
kuwa kale magaalada ay ku jiraan laakiin intaas in ka badan ay mudneydeen in la idin sameeyo hub intaan ka badan aan mudneydeen garab istaag intaan ka badan aan mudneydeen maanta waxaan rabaa in aan la wadaago qurba joogta iyo dal joogta ama baladweynaha joogaan ama xamarad joogaan ama deegaano kale joogaan agoon abdalla waa mid qofkii aaminsan in agoon jufe jufe iyo kala qaybsan yahay wiilashaas iyo saraakiishaas wajiyadoodu ka akhrisan kara waxyaabaha fadhi ku dirirkana inaysan meesha ka jirin oo agoon abdalla uu isu dhinto isu damqado dhaawac isu qaado meeshaanay ka muuqata waxaan rabnaa fariinta odayaashan ku kaabayaa in laga soo jawaabo codsigooda qurba joogta inay ka soo jawaabaan codsiga saraakiishan ay codsadeen oo ah in hubkaasi hub kale loo sameeyo in la daryeelo oo laga warqabo dhaawacooda iyo qofkooda dhintay iyo qofkooda dagaalka ku jira intaba waa soo dhaweynaya xildhibaan ciid waxa uu sheegay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka al-shabaab wuxuu si cad u sheegay in ciidanka dib u xoreynta in meelaha ay xoreyn doonaan ay tahay oo keliya hiiraan oo aysan gobol kale ka dagaalami doonin waxaan rabaa sidaad maqasheen waxaa bilaaban doona feyskii labaad ee dagaalka feyska labaad ee dagaalka waxaan rabnaa inuu ka bilowdo gobolkii hiiraan waqtigu bilaabanana waa ogaan doontaan laakiin orodkii hore ma jiri doono oo gobollo kale iyo xoreyntooda iyo waxaasi ma jiri doonto waxaan rabnaa in xuduudaha annaga aan leenahay iyo deegaanka aan ku teedsannahay oo gobolkii hiiraan keliya aan ka howlgalno wixii intaas ka baxsan dowladda joogta qabaa'ilaha deggan in ayaga isku tashadaan ma rabno wiil annaga meeshaan laga qaaday inuu ku dhinto gobol maamul kale sheeganaya ama deegaan dad kale ay leeyihiin waa dad soomaaliyeed waa runa waa u danqanaynaa laakiin at the same time ma rabno in la yidhaahdo waa nal ku soo xadgudbay oo deegaankeenniya la yimid oo dadkeenniya wax la gaarsiiyey iyo waxyaaba sensitifeka ummadda soomaaliyeed inay ka dhexdhacdo ma rabno feyska labaad waa gelaynaa waana gelaysaan insha allahu tacaala hadalkayga habeenkii iigu dambeysay oon idinku imid meeshii qabna ahayd ama bacda waxaa ku jirtay inaad ka daba tagtaan nimankaas walaalihiin oo muqokori sii maraayo oo ilaa iyo meeshii uu dagaalka idinla gaaro aad tagtaan waa ka dhabayseen waxaad tagteen aadan yabaal waxaad tagteen meelihii masagawaa dhulkii dhammaa oo dagaalka uu ka socday inkasta oo gobolkii hiiraan iyo shabeellada dhexe ay yihiin dad walaalo oo deegaan haddana waa gudubteen xuduuddiinna waana aadan uga helay sidaad iga ajiibteen hadalkaa idin maanta waxaa idin leh mid sidii oo kale ah laakiin ka duwan ma rabna inaan xuduudaha goyno ma rabna inaan dad kale u tallaabno waxaan rabnaa deegaankeenna iyo dalkeenna intuu ku fadhiyo inaad ilaalisaan howlgal haddii loo baahdana aada wejiga labaad meeshaas aad ka fulisaan siyaasadaha isdiidan ee hiiraan ka jira iyo doorka beesha agoon cabdalle ayuu si toos ah xildhibaanka ugu sheegay ciidankan maalmahan gobolkan waxaa ka socda siyaasado isdiidan oo iska soo horjeeda sidaad la socotaan waxaan rabnaa agoon cabdalle positionkiisa mar walba waa cadda laablaab kuma jirin dad qarsoonna ma ahayn ilaa maalinkii ummaddan la uumay oo deegaankan ilaahay ku uumay agoon cabdalle warkiisa waa cadda laablaabna ma lahayn leexadna ma lahayn waxaan rabnaa meesha xawaad la raba waxaan rabnaa meesha reer hiiraan rabaan meesha ugu wanaagsan ee dalkaas loo hagaayaan rabnaa waxaan qaadanaynaa talada ugaaska iyo meeshuu ku taliyo meeshii uu ugaaskaas oo madaxii ugu sarreeyo xawaadla oo idiin tilmaama aadaysaan annagana siyaasiyiintooda aan ku dabagelaynaa meeshaas idinkana aan rabnaa inaan ugu raacdaan waxaan rabnaa maanta kadib khudbasiro ma geli karno khudbasiro ma geli karno agoon cabdalla sidii dagaalkaas warkiisa u caddaa siyaasadiisana inuu caddaataan rabnaa maanta wixii ka bilowdo dhaqanana waay maqlaa saraakiish kalena waay maqlaayaan ugaaska madaxa ugu sarreeya oo ah deegaankan iyo dalkan asagaas meeshuu rabaan ku dhaqmayna wixii ka soo hara maamulkaas xawaadle ay wada dhisteen ay ku midaysan yihiin aad raacaysaan oo aad ka mid noqonaysaan haddii ilaah yidhaahdo marka waxaan rabnaa si hoosena waa wada shaqayn doonaa si sarena waa wada shaqayn doonaa haddii ilaah yidhaahdo waxaan rabnaa inaad magaciinna iyo mansabka aad leedihiin bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo konton dollar haddaba macaamiil ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraale ku shuba 1 dollar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dollar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dollar oo hel
سدحية تبان جي بي إيبر أو أي لسعته لح بقلو دقيقة إلا بقلو فرين قرآن لذا سيدو كلام عامل كشبه تبان دولار أو هل سدن جي بي أو أي لسعته كون إلا بقلو دقيقة إيو سدح بقل فرين قرآن لذا كشبه لباتن دولار أو هل تدواتن جي بي أو أي لسعته لباكون إي أفر بقل أو دقيقة إي سدح بقل أس أم أس سيدو كلام عامل كشبه كنتن دولار أو هل بقل يو كنتن جي بي أو أي لسعته لح كون أو دقيقة إي سدح بقل أس أم أس أذيق كافية بلاس وحد وشبان كرتا إي دهب حديق حل إبر حل أفر جيس أير تايم حديق لبا بقل أفر جيس ريسيلر حديق سدح بقل أفر جيس شركة دا إزغارسين تسامتين أو أتكيهلي كرتو إنترنت قيمة جبن تيسر له مسنا لسكو هلين كرو